maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi ayaa baaqay la dhaana ka soo saaray abaarta ka jirta gobolka Sanaag xilli ay soo gabagabeeyeen kala fadhigoodii 13aad ee golaha deegaanka degmada Ceer Gaabo yeesho. arrinta abaara Ilaahay baan ambiir u dirnaynaa, isagaa awood leh, isagaa jabin kara, isagaa wax ka qaban kara. arrinta maanta xaaladdu meesha ay joogto waa meel khadiira oo dadkii jilicsan yahay dunyaduna jilicsan tahay. dalku waa xaaluf, waxa weeye baahi, hadday tahay baad iyo hadday tahay biyo iyo hadday tahay xuquuq, intaba waa loo baahan yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, waanu weydiisanaynaa si degdeg ah inuu abaartaa nooga jabiyo. waxaanu kaloo leenahay ummadda Islaamka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan u malaynayaa waxaanu nahay degmooyinka ugu hadar yar ama ugu cabaas yar, waa iska aamusnaa. waxaanu joognaa degmada ugu fog, degmooyinka ugu fog baanu ka midna. maanta waxaa naga kheyraalsiiyey, waa waxaanu xamiil kari weynay, aanuna aragno dhibaato taagan oo culus oo aanu waxba ka qaban karayn. waxaanu ummadda Islaamka ee naxdinta ku jirto iyo naxariis ugu baaqaynaa si degdeg ah inay xulasho gaadhaan dhinaca cuntada iyo dhinaca biyaha iyo dhinaca hugada. waxaanu halkan maanta ku iclaaminaynaa golaha deegaanka oo isu dhan iyo dhammaan dadka reer Ceer Gaabo, anaga afkooda ku hadlaynaa abaar baahsan oo dad iyo dunyaba wax yeeshay oo laysu dul baxay oo haraad iyo gaajo dad iyo dunyaba ay maanta u maranayaan. waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu raxmadiisa iyo rasaaqadiisa u furo. laakiin maanta waxaanu ogaanaynaa waddanku inuu dowlad leeyahay, inuu baacmishtar leeyahay, inuu wasiir leeyahay, inuu dad dhaqan leeyahay, inuu dad naxariista leeyahay. culimo ah ayaa maanta gobolka Sanaag iyo gobollada kale lamida laga ogaanayaa. waxaa isdul saaray iminka buuraha Siraadley, Suruud, Cabayd, Daaliyow, Ceer Gaabo agagaarkeeda xoolihii iyo dadkii oo dad iyo dunyaba loo baqtiyay. waxaanu u furay ceelashii dadka Ceer Gaabo ka cabayeen, laakiin waxay doonayaan in dhulkooda biyaha lagu geeyo, dhulka oomana u badan yahay. dadkii iyagoo markii horeba ay abaari soo kicisay oo aan husiden oo waxay gogoladaan sidan oo xaaladoodu iyo xoolahoodu dad iyo dunyaba aad u liitaan ayaa haddan bar qabowgi ku soo dhacay. waxaanu codsanaynaa in dadka loo soo gurmado hadday bustayaal tahay iyo hadday tahay waxyaalaha laga huwado dharka ee laga huwado dhaxanta. dhanka kalena kala fadhiga 13aad ee golaha deegaanka degmada Ceer Gaabo waxay ka soo saareen qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xal u helidda miciishada magaalada oo kor u kacday, cashuurta dhulka iyo mamnuucidda bacaha wax lagu rito. waxaana qodobadaasi iyo qodobo kale halkaasi ka soo jeediyey xoghayaha dowladda hoose degmada Ceer Gaabo Siciid Cumar Cabi. waxaa kulli maanta noo soo gabagoobay kala fadhigii 13aad ee golaha deegaanka degmada Ceer Gaabo, waxaana laysla oo ka soo baxay qodobo aada muhiim u ah. waxaanu markaa halkan ka shaacinaynaa qodobada kuwooda ugu waaweynaa ama arrimaha bulshada aadka u quseeyey iyo mandaqada degmada Ceer Gaaboba. qodobka ugu horeeya ee golaha ka soo baxay waxa weeye maciishada xalka gaadhida maciishada magaalada oo kor u kacday. qodobka maciishada aad baa looga dooday, waxaa lala kaashaday ganacsatadii magaalada, siyaabaha wax u jiraan iyo sida kororka keentay intaba waa lagala hadlay. xal wanaagsanna qodobka waa laisla qaatay, waa laga gaaday. qodobka labaad waa cashuur. cashuurta dadka caadaystay cashuur diidnimada ee aan bixin cashuurtii ku waajibtay ee sanawiga ahayd, ama ha noqoto dhulka bannaan ama ha ahaato guryaha dhisanba, waxaa laisla qaatay in loo qabto muddo bil ah bisha ay lacagta ku keenaan, bishaasoo ka bilaabanaysa 10-da bisha 12-aad kuna eg 10-da bisha 2-aad. muddada bishaasa inay ku keenaan wixii cashuur ku waajibtay dal iyo dibadba. haddii aanay muddada intaa leeg aanay ku keenin, waxaa golaha degmada Ceer Gaabo ay isla qaateen inaanay dhulka iyagu mas-uuliyadooda aanay lahayn ee ay noqon doonto hanti dowladda hoose ay leedahay. qodobka kale waxa weeyaan bacaha oo noqotay aafo qaran oo ugaba soo horreysay xoolihii iyo bilicdii magaaladaba, wax kasta oo dhibaato ahaana iyagu horseedaya oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyi uu mamnuucay inaanu annaguna degmada Ceer Gaabo laga bilaabo maanta ay mamnuuc ka yihiin bacuhu, horena loogu sheegay maantana loogu celinayo, ciddii ku ganacsanaysa ee lagu qabtana tallaabo sharciya laga qaadi doono. waxa weeyaan ansixinta miisaaniyadda 2017 sanadkan 2017 ee soo socda, miisaaniyaddii lagu dhaqmi lahaa ee lagu hagi lahaa golaha deegaanka ee degmada Ceer Gaabo iyo dowladda hoose waxa weeye baa lagu ansixiyey si dhammaystiran u cod gacantaaga. waa laydin sheegay qodobadii goluhu soo saaray ee halkan laydinka akhriyey. arrintaa waxaan codsanayaa in la tixgeliyo ciddii khusaysa ay tixgeliso. si kastaba ha ahaatee, abaarta ka jirta gobolka Sanaag ayaa marba marka ka dambaysa ka sii daraysa, iyagoo dadka reer guuraaga ahina ay isugu soo guureen buuraha gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.